ماشي مانتا وحمر يا مدعوين واسيا ماشي الغوصي تا مدعوين واسيا وحالي دابا نقول لك سالا عرق دمبسكي سالا غامل يحضر مدعوينه نوحو اركيرونتي كولاي الكيبا سو باجاري داتكي كولنتي بوساسو ولوشا غيبولي لوغوف يكوي غرو وكولنتي يكوي غرو يكولنتي او سيمدي هروسو سارين هدي لاين يكودو سارين وعن دوني داتكاس ان مكدولا سيو داتكاس ماها بالالي دبكو داتي ماها وداد بلادنا هدو اسكولا تيو او مدحوينا في عنا وحسوغا بتي اوها وحكستو وصوغا بتي وحا يعني وحا عنايا اما وحا بابينايا اسكولا تيو انت وحكم كاسكولا تيو شو سو نغطيدا وكسور وينينا هذا ماشي كتكتنا شبهنا غو اساسا وحا اهي ستوا وحي داد وينها داد وينها كوريتش برحات كوريتش innaa reer Puntland waxa dib ino riday anigu aragtida aan qabo baarlamaan aan dawladda ku milmayo aan dawladda la xisaabtamayn oo dhaqaalaha wadanka laga qaado aan ka xisaabtamayn oo gobolba wuxuu matalaad leeyahay aan galaha baarlamaanka ka jeegin ee maalintii la doortaa ay ugu dambeyso waxaan rumnaa baarlamaan nadiifa in la soo doorto muddadii la soo dhaafay waxa jiray oo Puntland ka jiray arimo la xiriir la xiriira isfahmi waa ama ismari waa nooca doorasho iyo doorashada raba Puntland inay ka dhacdo sida ay tahay ayaa intii muddo ah jiray doorashooyinkaas iyo arimahaas dad fara badan ayaa ku lug lahaa qoladan hadda shirkan qaba qaabiseen oo leeyahay golaha samata bixintu waxay ka mid ahaayeen dadkii mucaaradka ahaa oo ku lug lahaa arimaha noocaas ku lug lahaa bay ka mid ahaayeen waxa isugu yimid umad fara badan haday isma ahaan lahayd haday ganacsata ahaan lahayd haday ahaan lahayd aqoon yahana kale mucaaradkii dawladdi cid walba waxa weeye inay qayb ka qaadato oo doorashadaas sidii doorasho nabdoon oo waqtigeeda ku dhacda dadaal fara badan baa la galiyay dadaalkii isaga ahaana wuxuu ku soo gabagabowey warka ay ilaa shalay iyo xalay iyo maaragtay dhacayay aynu maqleenay oo looga hadlayay doorashada soo socota iyo sida la rabo inay u dhacdo marka shirkeenan hadda maanta ah insha Allah hadii la yiraahdo arrimahaas unbuu la xiriiraa wuxuuna xoogiisu noqonayaa in aynu soo dhaweyno oo aynu go'aamadii soo baxay oo doorashooyinkaas la xiriiray ama isimaha ka soo baxeen ama dawladda ha ka soo baxeen ama cid kasta ka soo baxeen go'aamadii soo baxay oo doorashadaas la xiriiray in aynu aqbalno oo soo dhaweyno hadii la yiraahdo isla markaasna aynu u mahadcelino cid alaala iyo cid diyaarintaas ka qayb qaadatay doorkii ay lahaayeen inaynu u mahadcelino insha Allah waxa weeye qayb bay ka noqonaysa ajendaheena maanta waxa kale oo iyaduna qayb ka noqonaya waxa weeye gobol baynu nahay mudug baaleena yiraahdaa Puntland doorashadu ka dhacaysa baynu insha Allah inaguna ka mid noqonayna hadii la yiraahdo hadii la yiraahdo doorasho ha dhacdo insha Allah waxa weeye meelaha doorashadu ka dhacayso maadaama aynu ka mid tahay dadka halka joogan dadka doorashada ku lug lahaa ama xul lahaa ay yihiin insha Allah waa iyadana in wax la iska weydiiyo oo xubnaha soo baxaya iyo taladooda iyo dadka matali kara oo gobolka mudug mataladiisa qaadi kara insha Allah inaynu isku wacyigelino dadka aynu dirsan doono oo dawladda soo socota insha Allah aynu u dirsan doono dad ina matali kara Puntland kale ina ka aqbali karto baahida gobolkeena mudugna waxa weeye gacantooda mid ay ku jiri karto hadii aad mo hadhowto lagu la xisaabtamo inay noqdaan inaga gacanteena ku jirna insha Allah ayadana ina wax iska weydiino insha Allah waxa weeye qodobada bay ka mid noqon doontaan hadii aad leedmo Puntland maanta waa badbaaday waxay ka badbaaday xaalad khatar ah waxay ka badbaaday runtii dagaal sokeeye iyo qalalaase amni waxay ka badbaaday khatar weyn oo ku gadaamnayd oo ama gudaheeda ka imaanaysay ama dibadeeda ka imaanaysay wuxuu ka walwalsanaa khatarta aan ku soo foole sidee uga badbaadi karnaa qof walba meeshiisa culays ku haysta midka nacabka ah ama cadawga ahna wuxuu jeclaa in lagu kala tago oo maanta dad badan runtii sida ay jeclaayeen ma noqon laakiin dad badan oo reer Puntland maanta waa faraxsan yihiin shirkan marka wuxuu qayb ka yahay farxadaas
إلهي سبحانه وتعالى أنا وأمه العلينا وعن كل أمه العلينا لما أنت هوشان كسر شقي سي أو يجوه ريان اسم هذا لقان كأني قوم كلا سارين كوي هرأي كوا ضم بابا وعن أمه العلينا يا ملحونها بنت الله سعيد عبد الله الدني أو باقيدي يو تلوين كي عدسك الشعب كيماني أقبلي أو دقيستي وحانو ما هذا علينا يا حبناها معارضك وأيجا لفتقوضو رنتي أما الدوني أما كوغن عاي دور الشح حرقه أو فران أو لو ولا برتمو سيدا مركا عن لاي هاي مجرو من أغين قف كسور دور الشح قف يعودا إنا كدع عدو بنتلان لكن waxaa la isku maandhaa fay hanaanka iyo nidaamka doorashadaas u dhacayso oo aan ahayn run ahaantii mid loo dhanyahay arintaas markaa waa guul inoo soo heeytay ilaahayna waa uga mahadnaqayna intii ka soo shaqaysayna waa u mahadcelinayna waxaan kale to oo aan jecelahay inaan madqaan la u mahadnaqo ismadii wanaagsanaa isku xil qaamay inaan dalkan dagaal ka dhicinin oo ay badbaadiyeen ayagoo ka tagi danahoodii welina meesha u fadhiya dadka kaleeto oo ayaguna ganacsatada ah ama madqaana culummada ah ama wax garadka ah oo meel kasta ka yimid oo arrinta uu istaagay oo madqaana garab istaagay taladii ismadana waa u mahadcelinayna waxaan kale u mahadcelinayna dawladdii baalka liyaado siidani oo garatay garowsatay ayadana inay madqaan dhibaatada laga cabanahayo ay aqbasho oo doorasho maantayto shalaytana ay xabba taagnayd maantana ay nabad tahay intaas isku jiday nabaddu iyo colaaddu intaas isku jiday burburku waxa weeye waxaan saarayn qar baanu saarayn meel qar aan saarayn oo qofku labada dhinac uu mid u dhacay ilaahay waa barinay dhinacii wanaagsanaa oo nabadda ahaa ba arrinteen ugu dhacday mar hore iyo mar dambaba annaguna waanu ku faraxsannahay waana soo dhoweynaynaa waana u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay arrintaas iyo cid walba oo qaadatay markii loo soo jeediyey intaba u mahadcelinaynaa بلان ديالكو إن ما هيو أنه وحالا يديو دولادو نتي سنو وحسن بان بغشا يشي سنو ما عارك تاليري بلان مروا البح ووحجر ما أمر إيا دورشو ورفي عن أنه وان مغلا وحا أومي هبسر أنه وان حيستني وشعب كاسو حيستي وكنا لون يوان نبط أيان دي بال إلهي كرشة تيرين لأنه نوسي عشو إنه نور ما توه إتكا لأو وحبا حتى أنه وقبارا يسوى بشلاس wax badan uga baxtaan oo ma aragno ilaahay labadii baa ka rajaynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh annagu waxaan rabnaa sidayada intii ay shahaadato islaam cadaalad bay rabtaa dimuqraadiyad ma rabto maba karno dimuqraadiyad cadaalad baan rabnaa cadaalad mas-uuliyad cadaalad noogu shaqaysaan rabnaa mas-uuliyad diin noogu shaqaysaan rabnaa mas-uuliyad rabitaanka iyaga noogu shaqaysaan rabnaa mas-uuliyad aan isku kaaya dirin baan rabnaa haddaan intaa marka kaga soo haro waa mahadsantihiin wayna ku dheereeyey waxaanu soo dhoweynayaa oo madashaan mikrofoonka laygu dhoweeye ku soo dhoweynayaa go-aankii isimada ka soo baxay oo ahaa in la joojiyo qaab xabadu ku dhacayso oo Puntland dhexdeeda uga dhacayso waa ka walwalaynay wax kastaba amniga ka horeeya wixii kalaba dib waa laga samaysan karaa berriba wixii nool oo gaaraa soo middaan la sheegayo doorashada ma samaysan karaan haddii xabadda ilaahay laga baajiyo iyada xabadda ku baaji karna wuu la qaatay madaxweynihii bacdamaa uu isimadiisii iyo ummadiisii wax la qaatayna waa mudan yahay waa mahadsan yahay wixii horeo dhan uu ka qaldamay waan oglahayna intaasaan ku dhaafaynaa waxaan soo dhoweynaynaa oo shirkeenna noo ahaa oo ujeedadiisu aan ahayn oo kaga soo qayb galay inaanu soo dhoweyno nabadda u soo hoyatay Puntland reer Puntland u soo hoyatay inaanu soo dhoweyno ilaahay warwalkii iyo qurbadii
إن هايسي إن هايسي بوتيلاند هذا إلى إن جبت بادي إلى إن لغو فرحسن سكان كياني إلى حسن أم هذا لنا إلا الحمد لله وحال أم هذا لنا يا إنتي سوء قاسنتي سوية لي إنتان شركاني لوقبتي هذه أدبر أم هذا لنا يا وحال ما هدك وماتسينا يا أم هذا لنا يا لك السكو dadk aadka uga shaqeeyay waqtigooda iyo juhdiga badan galiyay arintan inay saan ku soo dabaalato ee nabadgelyada reer Puntland aad isugu xilsaaray ee qaybaha kala duwan ka yimid oo ay hoggaaminayeen ismadu aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay ismow hawlahaada qabateen adinka iyo intii la shaqeynaysayba abaal iyo ajar xasanad Allah inay ka siiyo waa wixii la inii doortay واجب كيني بعد فلسطين أدي أبغى بقول ما زنتي. أنا كلو أم هاد علينا يا ندد كي سكوها ولاي دبعت دي يول ول كي يبغدين تي نهاي سي نجاهاي سي بنتلان إن دبعت كده عضو إن حبدي كده عضو وحنو تعسين يا عدي دبعتوين كي سكو ما نسق فجرواجي كلن تي يا نو تعسين يا waxaan u taasiinayaa dadkii hantidu kaga burburtay waxaan u taasiinayaa dadkii ku dhaawacmay oo waxaan leeyahay ilaahay ha u boogadheeyo mudane madaxweyne fariintaas aad baan ku fariinaa jabhad nagu hanagu asaasi waxa la tilaabsan weeyda waa jabhadii kuwii hore asaasi ay kaaga tagee hebel baa halkee ciidanku haysto waa madaxweynihii hore madaxweynihii dhexe jabhad nagu asaasina waxa dad ku soo noqotid waa ku soo dhaweeyneyna haddaad meesha ka tagtidna jabhad nagu asaasin waxa ahaysta waa wixii dadweynaha ku wareejiyay barxad ku wareejiyay minnimada iyo wada jirka iyo isku haynta Puntland muqaddas inay tahay inaan aad u ayidsanahay inaan cadeeyo marka xigana ismadii shirarkii kala dambeeyay qabtay oo u qabanahayay minnimada iyo isku haynta aad baan iyagu soo dhaweeyneyna marka saddexaadna madaxweynihii go'aanka adag qaatay Saciid Cabdullaahi Dani oo u qaatay midnimada iyo wadajirka iyo isku haynta Puntland oo uga talasulay go'aankii hore uu waday aad baan isagana uga mahadcelinaynaa wax fiican buu qaatay go'aan buu qaatay mar hadduu badbaadiyay dadkii uu madaxweynaha u ahaa iyadoo uu ahayd wax wanaagsan wixii hore uu waday daliilabaha ku jireene haddana in wax adag la liqo oo dadweynaha loo liqo oo isku haynta loo liqo oo nabadgelyada loo liqo aad bay muhiim u tahay haddana doorashada waxaa la rabaa si xasiloon in loo qabto oo madaxweynuhu dadka la tashado oo sida ay wax ku soo bixi karaan la isla fiiriyo oo aan doorashadu aysan noqon mid horey waxaa looga cabanayay mid la isku tole tan hadda soo socotaana aysan noqon mid la isku talo oo baarlamaan nadiif la soo saaro dowladda la xisaabtama inaga reer Puntland waxaa dib inoo riday anigu aragtida aan qabo baarlamaan aan dowladda ku milmayo aan dowladda la xisaabtamayn oo dhaqaalaha waddanka laga qaado aan ka xisaabtamayn oo gobolba wuxuu matalaad leeyahay aan galaha baarlamaanka ka jeegin ee maalintii la doorto ay ugu dambeyso waxaan rabnaa baarlamaan nadiif ah in la soo doorto nabadda ka shaqeeya oo dadka qancintiisa ka shaqeeya oo gobolku ka yimid matala in la soo doorto baan ku baaqaynaa oo dadka ismada ku baaqaynaa kala insha Allah taala ummahad celinayna ismadii kala duwanaa inagoo aan kala qaadin oo marxaladaha kala duwan runtii ku qaatay doorkooda ay lahaayeen oo reer Puntland waxa uu ku tashanayo laf dhabarta horena ugu ahaa haatan ka soo baxay doorka ay lahaayeen Puntland waxay maraysay maalmihii shalay ay u dambeysay meeshii hooyadii xoolo dhaqatada ahayd markii roobku ariga ka leeyahay ay ka tiri tolow reer ragle sidaan roomo u gala xaalad adag oo la is leeyahay maxaa sima iyo siyaasiyiin iyo madax iyo xukuumado qof walba doorkiisa anagu hadaan nahay shacab weynaha Puntland nabadgelyadaana deeqda nabadgelyo wax ka weyn waa la waayay waxaan leeyahay reer Puntland waa ku maasantay inta ka soo shaqeysay ismada noo yimid iyo inta kalaba iyo inta fariimaha soo diriyaba sida quruxda badan ay ugu dadaaleen inay Puntland nabadgelyadeedu ku sii jirto xaqiiqatan annaga walwal badan baa naga muuqday nabadgelyadeena noo muhiim ahayd xabadaas aad baan u walaacinay
أنا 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 بنتلان أو بروتانا أنا قد نومهن مدى أقبلنا نومهن حلينا بنتلان هاي سرعة هذا نوح والله ضرر دور شذي مع رجال دور ش حلالة ولقوق عن عصين هاي ري بنتلان دم عن تذوق عن عصينهن إن إلى هاي نبت قليه برواقع وكده ما تا طيب لس دور تو واحد تري تري وأنا واحد عيسى لكن مدى لقوق خساري وقالك خسارتي ودتك يكوج ميستان ودمراد يدا وأن سلك لهين وأن نشرين وأن نجرين وأن عروشرين وأبا شرين وهاي شرين وأكل دمين لهاين تارتين كداي وكذا تارت صنغة بحية هم كسوا قبل جبينة واحدة نبدي يوحين أنت رادينني واله هذا عن كفر بحسن أمريكا مدة ما تتاجن عن كفر بحسن وكنا قلنا يوحين ليه هدي لحني لحلا صوح ليه وحي كف عن تأسيف عن الله حلوه dadka aan la kala dilin umada aan la kala dilin dhalinyarada qofkii wax doonaya qofkii kursi raba ma garatay qof walba in la gacan mariyo qof walba in wax loo sheego hadoon ay u xisoon waayaan waxa saaneyna kala dilaynaa waxa la yiri dabaan kuleelkiisa la arag dambaskiisa laga ma leexdo madaxweynuhu wuxuu arkay runtii kuleelkiiba soo ba gaaray because of shacabka maanta hooyooyinkii lixda saac oo habeenimo barxadda jiifay iyo madaxtooyada agagaarkeeda dhalinyaradii ka qaxayay xaaladda ka taagan garoowe runtii waxay ahayd wax aan la daawan karin madaxweyne horta waa ku mahadsan tahay go'aanka sharafta leh aad qaadatay ganacsatadii culimadii marti sharafkii kala duwanaa ay ka qayb qaatay nabadii garoowana aad baan uga mahadcelinaynaa wax wanaagsan baad noo horseedeen waxaan sidoo kale tala ku darsanayaa xildhibaanada baarlamaanka la soo xili doono iyo ismaduba inay soo xulaan dad la xisaabtama go'aamiyana codka bulshadooda rayidka waxaan leeyahay marka ra'yigay waxa weeye doorashada soo socota ama xalaal ha ahaato ha noqoto ama mid xaaraana ha noqotee madaxweynihii ku soo baxa waxaan ka rabnaa shanta sano markay dhammaato inuu iska soo wareejiyo hadduu isku lajiyo oo madaxweyne fiican oo wax soo qabtay uu ahaa wax kasta uu soo qabtay waxaa yacni waxaa cunaya ama waxaa baabi'inaya isku dhejinta uu xukunka isku dhejiyey waxaan madaxweyne kasta ka rabnaa markuu xilka shanta sano u dhammaato inuu halkaas ka soo dhigo aan meeshaan ka rabnaa baarlamaanka la soo xulayo inay noqon sidii waagii dhaweyto meesha la yiraahdo xamar markii la aadayay la yiri dowladda xoogtay xubnihii ay soo xulayeen isimadii iyo nabadoonadii iyo waxgaradkii inaan dowladdu xoogin ee baarlamaanka la soo xulayo ay soo doortaan shacabku iyo isimadu iyo nabadoonadu iyo dadka soo doortaan oo ay noqonin madaxweynuhu inuu keensado isagu xubno dooranaya inuusan xulanin oo ka xulanin maaragtay deegaanka taasi waa mid midda kale waxaan rabaa dadkii ku dhintay boosaaso oo lagu sheegay 102 qof iyo kuwii garowa ku dhintay iyo kuwii gaalgaxya ku dhintay oo isimadii hore u soo saareen haddii ilaahay guddi u saareen waxaan doonaynaa dadkaas in magdhow la siiyo dadkaas maaha baalalay dab ku daatay maaha waa dad bini aadan ah dad bay ka dhinteen dad baa ku ogoomamay guryaha lagu dumiyey dad baa rajo ku noqday waxaan rabaa dadkaas xaqoodii in budlaan laga siiyo iyo cidday ku leeyihiin oo guddi loo saaro anigu horta madaxweynaha oo mahadcelin mahayo waxaan u mahadcelinayaa isimadii iyo dadkii ku dadaalay arintaas waa fad ama waa lagu fadsiin weeye madaxweynuhu asagaa wuxuu lahaa dalka inuu kusoo celiyo nabad inuu kusoo celiyo inuusan jiro waxgelin inuu maxamed saciid maxamed cabdullaahi dani inuu dadka kusoo celiyo oo yiraahdo war kursigeena waa kan hadduu dabca leeyahana waxa la oran war asaga baa inuu doorano
meesha maanta wax marayaan madaxweynuhu asaga geeyay meesha lagu sigtay madaxweynuhu asaga geeyay meesha dadku ka leedo ku leedo madaxweynuhu asaga wax geeyay halka marka laga rabo way runtay laga leedo ma asaga wax geeyay marka inaynu raahno madaxweynaha oo maxaan daqayna ma aha madaxweynuhu markuu arkay in ummadii indhihii fuul iyo diinba ku shidan yihiin ma wuxuu yiraahdaa simadii ma raac saasaa leeyahay dadii aan ku talinaynay sanadkii la soo dhaafay ayaa waxa weeye lagu soo wada dhacay arintaasi arin iska timid ma aha waa arin dadaal la wada geliyay oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay saldhig u ahaayeen sagaal madalood afar urur siyaasadeed iyo afar madalood iyo madasha musharaxiinta Puntland ayaa waxay ku midoobeen inay xilligan kala guurka ah si nabadgelyo ah isaga kaashadaan inay Puntland uga tilowdo madaxweynuhu garowsaday codadkii meelaha kala duwan uga imaanayay aynu u jihaysannahay saaka iyadoo waqtigu kooban yahay in qaabkii isla ogolka ahaa wadan ogolka ahaa halka cod oo khaldamay laysugu hambalyeynayo laysugu wareejinayay inay Puntland maanta mid aan ahayn aysan ku badbaadi karin in madaxweynuhu la qaato ku mahadsan yahay war saxaafadeed ku saabsan xaaladda kala guurka ee Puntland galkacyo 7 December 2023 waxa ku soo gabagabowey magaalada Galkacyo shirar muhiim ah oo maalmihii la soo dhaafay uga socday bulshada gobolka qaybaheeda kala duwan waxaana shirarkaas looga arrinsanayay xaaladaha kala guurka iyo hubant la'aanta amni iyo siyaasadeed ee Puntland soo foo saartay shirku wuxuu soo dhaweynayaa halka laga gaaray hanaanka doorashooyinka Puntland iyo in doorashada madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo golaha wakiilada ku dhacdo ay dhacdo 8da bisha koowaad 2024 una dhacdo sidii horey ay ugu dhici jirtay shirku wuxuu isagoo tixraacaya go'aanadii ismada Puntland soo saareen kaasoo tixraac isu ahaa koow 2023 kuna taariikhaysna koowdii bishii 12 2023 iyo kii ka dambeeyay isna soo baxay 6dii bishii 2023 ayna garweynka ka ahaayeen ismada SSC Khatumo wuxuu bogaadinayaa soo dhaweynaya dadaaladii ay soo sameeyeen shirku wuxuu u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siid Cabdullaahi Dani oo u hoggaansamay baaqida shacabka ku dalbanayeen in Puntland ay ka dhacdo doorasho nabad ah oo la isla ogol yahay wuxuu kaloo shirku u mahadcelinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay dadaalna ku bixisay in arintaas masiiriga ah ee laga miro dhaliyo shirku wuxuu ugu baaqayaa qodayaasha iyo ismada dhaqanka in ay soo xulaan xildhibaano xilkas ah oo dooran kara hoggaan mas'uul ah oo Puntland ka gudbin kara khataraha ku gadaaman isla markaana horey u dhaqaajiya doorashada furan oo dalka ka dhacda shirku wuxuu ugu baaqayaa shacabka reer Puntland in ay nabadooda iyo midnimadooda ilaashadaan.